말아 안 내리면 저거 이라이브 스윙 누구를 이라이브 스윙 누구를 말아 내면 이걸 가했어 봐예 말아 내면 이렇게 막걸리 말아 이렇게 떠놓야 알라 아리가 말이 씨야 너 씨가지고 kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walba noo maqlaysaanba ku soo dhawaada barnaamijkan oo nooga hadlayno gabadh soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka jarmalka gabadhani waxay ku nooshahay kaam ku yaallo dalka jarmalka waxayna sheegtay inay ku jirtay kaamkaasi muddo gaadhayso shan sano shantaas sano gabadhani waxay sheegtay inay la noolayd duruufooyin kala duwan iyo sidoo kaleeto dhibaato ku haysatay kaamkaasi sida la wada ogyahay shanta sano waa muddo aad u dheer laakiin muddadaasi waxay la kula jirtay kaamka wiilal soomaaliyeed iyo gabdho soomaaliyeed oo halkaasi marba marka ka dambayso nin walba yacni meesha kaamka markii lagu jiro dabcan waxaa la sugayaa in yacni dowladdaasi ay ku siiso magangelyo ama ay ku diido dad aad u tira badan ayay kula jirtay kaamka nin walbana dee nasiibkiisa kolba dad ayaa baxayay kolba ayaa kaamka kolba dad ayaa imaanayay qaarna way ka baxayeen gabadh waxay sheegtay in kaamka intay ku jirtay ay duruufo aad u tira badan iyo sidoo kale dhibaato aad u tira badan ay ku qabsatay kaamka sida hadda aad wejigeeda ka dhahanaysaan waxay gabadhani haysataa ama ay sheegaysaa yacni dhib aada u tira badan kaasi oo yacni marka dambe ku khasbay inay intay social media imaato ay ka hadasho dhibaatada lagu haya ama xabsiga lagu hayo gabadhan waxay sheegtay inay tahay hooyo soomaaliyeed oo ciyaalkeedii iyo sidoo kaleeto ciyaalka ay dhashay ay uga soo tagtay soomaaliya dhibaato xagga ku haysatayna ay oola soo caratay kadibna ay kaamkan imaatay kaamkani markay imaatayna yacni dad aada u tira badan ayaa dhibaateeyey sida ay sheegayso dadkaasi dhibaateeyeyna kolley dabcan waa dad soomaaliya oo kaamka kula jiray waxayna ayada afkeeda ka sheegaysaa in ay dhibaato aada u tira badan ay u geysteen sidoo kaleeto gabadhu waxay sheegtay inay tahay gabadh aan ehel meesha ayna u joogin shantaas sano ee meeshan ku duruufaysanayna aysan haynin ilaa iyo xilligan wax sharci dhibaato aad u tira badan ayaa dabcan ka muuqato gabadhani waad artaan yacni way iska qeyraysan tahay qof walbo daawado muuqaalkana kolley way ka ilmaysiinaysaa gabadh soomaaliyeed oo sidan oo kaleeto u cabanayso u ooyayso yacni waa wax qalbi jabla baa jiro bal muuqaalkeeda aan isku dambayn ila daawada waxa ay gabadhani ka cabanayso iyo sidoo kale waxa ay sheegayso bal ila daawada in yaroo ka mid laa ilaaha ilallah laa ilaaha ilallah qatiyaa baan iga taagaya soomaaliyey meel kastaan iga tegay intaaya amaani siiya amaani siiya aniga aniga nin baa idalay qabriguna maata jooga maata hooyaanahay aniguba hooyaanahay hooyaanahay ilmaheedii arkin shan sano war bilaaan baanahay walaaltii ma joogo walaaleri ma joogo ilaahay ma sii bay nugurid ilaahay ma sii bay nugurid walaalade way kala kaxaysee baaye walaalade ma arkin ma garanay maana arki doono ya allah noloshi waa igu ciyiriseen way waaratay waxay waxba ma qabo waxba ma qabo alxamdulilah sidaan wada ognahayba ama qofkii hadda kaam soo maray oo ama tahriib maray ama yacni wax xun immigration ku saabsan maray yacni haddii qofkani aad ku sheegto ama qofkan uu waalan yahay aad dhahdo ama anigu waan waalanahayba aad dhahdo ama yacni dhib kale ayaan qaba aad dhahdo dabcan sharci ma helaysid gabadha hadalladeeda hadda waxaan ka dareemayay in yacni dadkan soomaaliyeed ee kaamka ay kula nooshahay inay yacni dhibaataynayaan mar walbana ay leeyihiin yacni gabadhani way waalan tahay ama wuxun ay ka sheegayaan dabcan arrinkani ma aha arrin soomaali lagu yaqaano ama gabadh soomaaliyeed lagu dulmayo oo dhib lagu samaynayo dabcan qof walba oo muslima oo soomaaliyeed yacni arrintani raalli kama noqonayo gabadhani sidaan u aragno hadda way dulman tahay dulmi weyn ayaana ka muuqdo waxaana dulmaya dadkaasi dadka ay hadda xabsiga ay kula jirto ama meesha ay kaamka kula jirto ayay dhibaatada ugu badan ay hadda ay ka sheeganaysaa gabadhani ma aha gabadh yacni waalidkeedii ama ehelkeedii ama qaraabadeed sida ay sheegayso ay u joogaan dalka jarmalka halkaasina haddii dabcan qof uu ku jooga si unbuu kugu caawinayaa ama ka caawiya dhanka interviewga ama ha ka caawiya dhanka yacni xataa kayska dhistaankiisa ama lawyer ama si un ha noqotee waa un lagu caawin lahaa hadda markaan qiso yar baan inii sheegayaa aniga hadda ka hor waxaan soo maray xabsi ku yaallo
إن دلك مريخنكا إن هلكن أيان كتهريبي إن دلك أيان كتهريبي إن سيدا درتنا مركي حبسي جان تجي إن وحيابا أدو ترى بدن وهذه طبعا ليجا عاون لها إن أنا هلكاسي إن كوجوليسن لا إن كيس كده كوجوليس إن أيا إن جري إن وحكم بدها يعني قفة دو كوجو إهلا دلك مريخنكا إن أديكنا أت كيس أت حريسان إيشو إن هلكاسي قف كاسي وح بدن أيكو قبان كرا أو حاجة تور قدر ليس سيو ليده ده إن يعني إن بارلي ده جرو بارل كاس إن وحال غربا إن وح عدينا أو إن أطول على تي سومالي أتاي عدينا إن أتكنتم قفك كوجوغا مريكان كان أما دلك أسيغا كوجوغانا أو كوسو قرو ورقد أفاديفيدا تاسي أو ولي هاي قفكاني وانا قانا وقف سومالي قرابا أيان هاي سيدان سيدان هاي أني يعني أنا مسؤول كان نقونا يو إنت أوجوغا دلك مريكان كان إنتو شرعي كيدي إن طبعا قفة دو كوجوغا مروالبا أو سيدا آت سميسو كيس كادا واتكو قوليسانيسا بقول كيبا سغاشن إيا سغال كيس كادا سيكستا ويك هاو هادا واتكو قوليسانيسا إن طبعا قوادان هادا دباتا دا كان مقطع ما ضيع كان مقطع ما دباتا دا كان مقطع مجرتو داد عاوين ايو أو كيس كاسي سا أوغا عاوين ايو كان إسي حاسا هاتي ايو دا تاسي اي جرتو حدانانا وحاجر داد كي حبسي غا كجري ايا بهدل ايو أو دباتو ينكال دوان اوغيسان ايو إن دباتا دا سي إن بل ايا دا ينيو شرحي سي أن كده أحبا مقاوا وأحبا مقاوا وأحبا مقاوا مير كي قدن يهي سواري أحبا فلفا واسن سواري أحبا فلفا يركو تسن سواري أحبا فلفا قبر قدر تلا إلا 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 محمد رسول سواري يهي أنتي أغنية تغنى لا أغنية سعيدة لذلك أنتم السعاتين لا إلا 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 ما أنت أدارك أكون إتو ما أنت أدارك أكون إتو واي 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 باي واي تلقي واي سالي تاكا سو استاقي قبي عالت كما سيكن قبي عالت كما سيكن وحنا افتيد كفر ايو الهي باي حكومة عليك عليك ان ابن العالم يبا حكومة ان ابن العالم يبا حكومة وحادو تين دها وحادو تين سمية ما انت هدان امو سيلا فرسلا ما انت ما امو سيو ما تبا أبو سيا إني ما كتيرا بس كهوا لي كتيرا يا كمان بالاي زواي بالاي أنت دورا كسوتي دو إيجال إيجال سبيس بالس لاك تماري لا ناي دول كاري كتيرا يا إنت لي كتيرا يا كردي أنا راسي سيا دول هاي سن أوه يوي كردي أنا دول هاي سن أوه دول كوكي سوكو بي أيا ما تدوري لسوني